الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عوا وهبين كان اللواد موضوعي يعني وقوم قعدرني جرد النبي صلى الله عليه وسلم لعدو ينكي يدروس تا لقا قادنا ايو احين حالي تكسو ورني تاريخ ذا هجرة النبي صلى الله عليه وسلم يعني كو تاريخ يصنع دين نهايتات كمسلمين تا يستدع يكتمي يعدي تاريخ داس بلوضي وحكالو ينو كسو حضلني نبي صلى الله عليه وسلم مركي الله صادري يقوم كيسي سدع يقابلين يا حالته سدعى يا هيد واختقاص وعين صور قود كبحيني وعين كسو هذلني وعين صور شاقني نبي صلى الله عليه وسلم عين راديي ما دام ايبينيين تلكي ميل كالة او دين تا اسلام كرفاي سوغدقو دولة تا اسلام كنا يسال دقاتو وعين شاقني ان رمدينة أما يثرب مقعدي هوري أي النبي صلى الله عليه وسلم هشيس يبيعاي كل قلين إن أي دفاعيان ونفي مال بايوه ريان يا إن مقالدي مدينة أي كفافتي إسلام نمدي وحكالين صاشي أقنى النبي صلى الله عليه وسلم صحابتي سينو هو قلادين يهجرودان مدينة إستقونا إن لو إذمي هجرة مدينة إنه هجرته ومكة وكان ببحه قبل جبدي حالي عينه جدا بيسيء إنه كهذلني عن باب حتان كي النبي صلى الله عليه وسلم مكة وكان ببحي هي صاحب كي أبي بكر الراعي هي هل كاس مركي أي كبحين إن أنا وقت بدن أنا سفر كسي جرين مركي بأي جد قلين sidoo kale ay diyaar sadeen qorshihii inta ay godka ku jiraan ay ku noolaan lahaayeen sadex qodob baynu isweydiinay oo ki koobaad aynu ka jawaabnay oo ahaa warka magaalada Makka yaala iyo sida ay ku helayeen oo waxaynu sheegnay wiilkii Abi Bakar dhalay ee Cabdullaahi ibn Abi Bakr ibn Siddiq oo نبي صلى الله عليه وسلم يا به أبي بكر قد كوجين شري هبين والبا ورك مجال هذا مكيا لا يا حالة الصدا يتهاي يا وحلا صلاد حمر أيه أو هبين والبا الكاس وربحين تكسين أيه صبحي مركو واجو برينا إنت أنا واجو برينا وقتها سحور تلا شوغنا وسود دا أي مكا سر مكا يوم ودان إنه حالة حقا بريي أو سحري أو ملنا أو كيمن أو أن لغة شكي intaas waxa ino raacday oo in isweydiinay xalay saddex habeen ayay nabiga iyo Abi Bakar ku jireen godkaas ku yaala buurta Jabal Thawr saddexda habeen maxay cunayeen marka laga yimaado saxaydi yareeyay ay siteen ay ka soo qaateen Makka waxa la diyaariyay qorshe ah in nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo Abi Bakar أي هلكا أي كهلان عانو هبين والبا يصبح والبا عانا هذا يوهل ينا وحيا هاي اللي ولا دبت شو جي النبي صلى الله عليه وسلم أو دب بلن بعد رادين أيه وحاي كهل جيران أدون كي أبي بكر عامر بن فهير أنك اللي ورن جيري أيا أريجا أيو سوك حين جيري كتبنا مالنكي قبل كمركو صير دعيو أيا أديك وحاو كم يرعى أو كعليا بورت النبي جي أبي بكر أي كجيران هوستين تتك مركا أديكو ده عشان أي مكاكو نقنا يا وحيمود يانن أم بابا هيا أو أديك سي سي وضع أو مكاكو نقنا يا يستغل فتكي سماشا نحوغا أديك كو يرعي العلين أي لقما شكيو مركا هبينكو سفي عنو مدو بادو ayo adiga lisa kadibna aanihi oo fresha
oo lis ah ayuu qaadaa nabiga iyo abi bakar ayuu godka ugu geeyaa habeen kasta halkaas bay caanaha nabiga sallallahu alayhi wasallam habeen walba ay ku helayeen caanaha wixii ay ka cabaan mooyaane wixii kalena intuu dhagax kululeeyo si aanay caanuhu u dhanaanin ama isu bedelin ayuu dul dhigayay si ay wixii u hadhayna habeenka inta hadhay ay isaga cabi karaan habeen walba caanaha saasay ku helayeen sidoo kale subaxii marka waagu uu beriyo ayuu goor hore adhigiisa soo kaxayn jiray buurtaas iyo meeshaas ka hoosaysa ee buurta ay nabiga iyo abibakar ku jiraan ayuu keeni jiray halkaas ayuu intuu caanihiisa liso wakhti hore oo dadku aanay weli soo kackicin oo weli aanay adhi jirkii aanay meeshaa isugu wada imanin ayuu halkaa ugu geyn jiray subax walbana caanaha halkaas ayay ka helayeen marka nabiga sal allahu alayh wasalam iyo abibakar qorshe fiican oo qurux badan oo diyaarsan ayay meesha ku galeen oo godka ay ku galeen cuntadooda oo caanahaas fireeshka ah labadaa waktina ay ku helayeen ninkaas cid ka shakiyi kartaa ima jirto sababtoo ah waa nin adhigiisa wata galabkiina meeshaas sabab uu jooga cidi garan mayso subaxiina sabab uu jarmaadsan yahay oo uu ka lahsan yahay cidi garan mayso cid shakiyi karta oo wax iska weydiin karta arrintiisana ma jirto waa qorshe dhammaystiran qodobka saddexaad ee xalaynu isweydiinayna wuxuu ahaa nebigu sal allahu alayh wasalam iyo abibakar maka markay ka soo baxeen waxay wateen oo abibakar uu sii diyaariyey laba neef oo geela oo ay ugu talagaleen inay safarka inta ay ku jiraan ay sii raacaan labadii neef ee geela ah xaggee baa la geeyey iyagu haddii ay godkii galeen baynu nidhi iyaga laftigeedana qorshaheeda waa la diyaargareeyey qorshe la-aani marnababa jirto oo waxaa jiray nin isagu gaal ahaa oo cabdillaahi ibnu urayqid la yidhaaho oo isagu ay ugu tala galeen nebiga iyo sal allahu alayh wasalam iyo abibakar in uu waddada tusiyo maadaama meesha la maraya ay tahay meel saxaro ah jid toosani aanu jirin jidadku ay isu eeg eeg yihiin dadku aanay si fiican u kala garan karaynin waxaa lagama maarmaana qofkii waddadaa garanayay si fiican dadka labadaa nin nebiga sal allahu alayh wasalam iyo abibakar uga saari lahaa waddadaas in la raadiyo oo la helo waa lagama maarmaan sababtoo ah waa lagu daba jiraa baynu nidhi gaal oo dhan baa daba joogta waxaa la raadinayaa nolol iyo geeri in miduu lagu keeno xoolaa la ballan qaaday ku geli maayaan markaa inay marba jid maraan oo tii laabataba ay ku laabaan oo ay wax raadraadiyaan oo dadka ay wax waweydiiyaan oo yidhahaan jidkii madiine aadayay waa kee suurtagal maaha arrintaas qof lagu daba jiraa saa ma yeelo jid toobiye ah ayay rabaan inay ku dhacaan sidaasna ay ku gaadheen magaaladii madiina marka ninkaas ayay diyaarsadeen oo ay ugu tala galeen inuu noqdo ninka hogaaminaya ee magaalada madiina jidkeeda tusaya waa la kiraystay ninkaa lacag baa la siiyey nebigu sal allahu alayh wasalam iyo abibakar markay maka uu ka soo raacay labadoodii neef ayay isagii u dhiibeen waxay dhaheen labadaa neef qaahay saddex habeen baa halkaaanu ku jiraynaa subaxa saddexaad halkaas soo taag labadii neef adigoo wada waqtigaasaa inoo ballana labadii neef ee geel ahaana sidaas baa iyagana loo qorsheeyey oo ninkaasi wuu hay waxay isweydiin leh ninkana isagu waa nin gaala oo qof islaama oo diinta islaamka haysta maaha warka maka iyo qurayshi ay ku dhawaaqday ee ah laba boqol oo neef oo geela ayaa la siinayaa nolol iyo geeri ninka nebi maxamed iyo abibakar ku keena dhagihiisu way maqlayaan isaga laftiisu xoolo wuu rabaa maxay xaaladiisu tahay dadkii xilligaa joogay dhaqan wanaagsan ayay lahaayeen oo ballan hadday galaan oo heshiis ay qaadaan waxay ku dadaalayeen heshiiskaa ay galeen inaanay ka bixin wax kasta haddii loo ballan qaado waa waxyaabihii ka sii haray diintii nebi ismaaciil ee ay sii haysteen taas waxyaabahi diintii nebi ismaaciil ay ka dhaxleen ayay ka mid ahayd in qofka ballan kula gala inaanad khiyaamaynin ballantii aad u oofiso aad u ilaaliso sidaas ayuu ninkaasi ballantii ay nebi maxamed sal allahu alayh wasalam iyo abibakar ay la galeen uu ku ilaaliyey labadoodii neefna wuu ku soo hayey subaxii la ballamayna
بارتي لغو بالامي او كوكيني لبادي نيف نبي صلى الله عليه وسلم يا ابي بكر انت اي كوتشيرين قدك صدح لها بين اي قدك كوتشيرين قريشي ما ينصن ولا الرادينية ميل كستوى على مريا سيان انا ابا حسنين او انا مدينة يصدق انا اهلي النبي يا ابي بكر انت جدك اي كوتشيرين قال لك صدق يا الحبا سيدي لور رادينية قريشي وحي دلتمي قدك اي كوتشيرين نبي صلى الله عليه وسلم يا ابي بكر مركز أبي بكر نبي الله عليه رضي الله عنه وارضاه وحيده نبي الله هدي لجوه هوست هوستو داعي أجان وين عركيان هدي أي هوست داعي نقول في ريان ما أنت والله وين عركيان مركز النبي صلى الله عليه وسلم يسوع أقل بك بوجين يا صاحبك وحوي كيري ما حد ما لين أبي بكر والله إلهي سبحانه وتعالى وصدح كل هاي نبي الله ترى صارنا يا سبحانه وتعالى ما حد ما لين يسال الله بقف أو الله سبحانه وتعالى وصدح كل هاي لما داقف في خسارة ما يان إذا الله لقاه لي ما يو إذا نوح قارسين ما يسو سداس أي نبي صلى الله عليه وسلم وهو قلبك بوشي صاحبك أبي بكر قال دي دلتمي قد كاسنا أي أركي وايين أو أي غنغدين وحا مالنكي صدحات أي بلابين نبي صلى الله عليه وسلم يا صاحبك أبي بكر نيقودك كصوبحان ninkii lala balamayna labadii neef meeshii lagu la balamay ayuu keenay kadibna waxay qaadeen jid aan ahayn jidkii maka tooska loo aadi jiray oo waxay u baxeen dhanka xeeliga badda xeebta ayay mareen jidkaasina ma aha jid toosa oo madiina toosu aadamaa laakiin waxay uga dan leeyihiin in ay majara habaabiyaan quraysh iyo in aan la helin ayay uga dan leeyihiin oo ay u socdaan jidkaas bay markaa dhufteen oo ay qaadeen Abi Bakar baa qisada markaa warinaya tafaasiisheeda iyo warbixinteeda iyo sida ay u kala dhigdhignaydo waa ninkii de nabiga sallallahu alayhi wasallam la socday isaga ayaa inooga warramaya wuxuu yiri markii aanu godka ka soo baxnay maalin baan soconayn dhamaystiran haddana habeenkii dambe oo dhan baan soconayn isku bixis maalin iyo habeen socda ayaan ku jirnay maalinkii labaad ee dambe waqti duhura markay ahayd oo cadceedda ay kululaatay dadka meesha maray ama yaqaana cimilada sacuudiga way yaqaanaana waa meel aad iyo aada u kulul oo ay xaraaradu ay aad u badato oo qofku aanu lugayn karayn ama socon karayn ama cadceedda aanu mari karayn markii waqtiga duhurka ay noqotay dadkina ay kala galeen hooskoodii oo nin waliba meeshii uu hadh iyo ka heli karo uu aaday ayaa waxaanu aragnay buu yidhi meeshu waa meel saxara ah oo geedna ma lehe dhagax dheer oo hoos iyo hadh leh ayaan meel looga muuqday buu yidhi kadibna waxaanu damacnay inaanu hadhkaa dhagaxa hooskiisa iyo hadhkiisa aanu harsanno oo aanu hoos galno halkii baan nimi buu yidhi dhagaxii hoostiisii nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaan u fira u diyaar gareeyay meeshii harag yar oo aan sitay baa nabiga u gogolay kadibna nabiga sallallahu alayhi wasallam waxaan ku yiri nabi allow iska seexo halkaagan seexo harkaagan aniguna waardiyaan noqonayaa wixii meelaha marmaraya ayaan inaga eegayaa waxna waan inoo raadinayaa ayaa halkaagan seexo marka nabigu sallallahu alayhi wasallam halkiisii ayuu seexday u fiirso abibakar maalinka hore oo dhan nebiga waa wada soconayeen habeenkii dambe oo dhanna socod bay ahaayeen maalinkaa kalena socod bay ahaayeen isaga laftiisu waa qof bini aadan waa daalan yahay waa harraadan yahay isaga laftiisu inuu yar nasto oo yar seexdo wuu rabaa laakiin waxa uu door bidayaa oo naftiisa uu ku furanayaa oo naftiisa kala muhiimsan oo kala horeysa jacayl uu qaba nabigeenna sala allahu alayhi wasalam iyo inuu nebiga wax walba ka hormarinayo naftiisana xataa ha noqoto isagoo isagu daalan ayuu haddana go'aansaday inuu nebiga seexiyo sala allahu alayhi wasalam isaguna uu waardiyo noqdo kadib waardigiisii buu galay meeshii isaga oo wixii meelaha marmaraya ka eegaya nebiga sala allahu alayhi wasalam ayaa waxaa igu soo baxay buu yidhi oo aan arkay wiil adhi la jooga waxaan ku yidhi wiilkii baan u tegay adhigan yaaleh adigu addoon baa tahay yaad addoon u tahay oo yaa kuleh
ياد شقاله وتحي وحولها النيالة كدبنا نبوي يشيعي بودي كدب عنكوي بودي من أول سيسا أرجعنا دوا طوح من أول سيسا ووقت يظهر مرك كدبنا لكن كونا أحسن بقى هنا مرتد الله قديننا وحدها وان ذل سيا عانه أيو طمعينه نافكي وكل صو كدبنا وحنكوي بودي أنت أنا النايف كان للسن عند هذا كشف بورد كيو وحي قشنا كوي الله كلك دقي كشف سان مرك عاد لسه يسوعان عانها عانى أوراعين وح قشنا هي عانى النبي صلى الله عليه وسلم عانها الله قينا يا وعبدونا عانى قشن أور دحجلين كشف بورد نحمد علينا يا صلوات ربي وسلام عليه وح وعبدونا عانى النقطة وح نضيفة ونكس كدبنا عند هذا يبو كشفي عانا في عن أفريش أيو أول صي وعانا كل مركا عانا دو مركا عانا هم مركا صالون لزدوات قانون وكل ليهن وقت قال تشوجانا ووقت آدو كلول أبي بكر مركا واحد وستة وبوين سير أو النبي صلى الله عليه وسلم إنه بيا كعبه يعني كويس يستان أيو ستين مركا بيه بساق عادي عانا هن آد كو كلول سو وقبوتيه وسكو برحي برح في عم بمركا نقدين وساق عادي مركا نبي قوي صلى الله عليه وسلم أو هرداء أو صفي عنه صاحبي كدب نوحة وكحش الشارع يا أبي بكر إنه النبي صلى الله عليه وسلم هرداء ككعي مركو أركين النبي قوي وشيفاء وهرداء وكحش الشارع يساقه وليبا النبي قد يوحو عبي لها أسدى عدنا إنه هرداء ككعي يا كحش الشارع هل كيبون كستو بي إلى النبي صلى الله عليه وسلم هرداء وكسوا برعروا وصاقعوا marku nabi sallallahu alayhi wasallam soo kacay ayaan caanihi u dhiibay buur aan ku dhin nabi allah intaan inoo soo helay cab si fi aan bu nabi sallallahu alayhi wasallam u cabay ilaa iyo aan ku qalbi qabowsaday buur aan ku farxay qaabka nabigu caanihi u cabay qofka aad jeceshahay ama waalida ama qof kale oo aad danaynayso hadii wax fiican intaad u keento wixii uu si caqayba la u cuno aad baad ugu farxaysa marka aad baan ugu farxay buur sida wanaagsan ee nabigu u cabay caanihi aan u keenay kadibna nabigu wuxuu igu yiri buuri Abi Bakar waqtiga inuu socon lahayn soo lama joogo haa baan ku yiri buuri kadibna ina kici buuri nabigu sallallahu alayhi wasallam waa soconna socodka yagii iyo safarta yadii ayaanu sii wadanay buuri safarkii ayaanu ku sii guda jirnaa buuri aanu ku aadeynay magaalada Madiina dhanka quraysh hadaynu dib ugu noqono quraishi waxay juhdigeedo dhan isugu geeyneysaa oo ayadu waqtigeedii oo dhan ku bixisay sidii ay Nabi Maxamed iyo Abi Bakar ay u soo qaban lahayd halkii ma ka markaa hawl adag baa ka oogan oo mashruuc baa ka taagan ah qabashada Nabi Maxamed baa la qorsheynayaa in la soo qaato lagu soo dhigo markii hore loo waayay quraysh waxay go'aansatay in qabaa'ishii deganayd Madiina iyo Makkah inta u dhaxaysa loo kala diro ergo fariimo loo dhiibay ergadaasi fariimahay sidaa waxa weeye qoys kasta iyo qabiil kasta oo degan Makkah iyo Madiina inta u dhaxaysa inay la kulmaan odayaashooda iyo dadka suuriyinta u ah iyagoo ku ballan qaadaya hadii Maxamed iyo Abi Bakar ay idin soo agmaraan oo idin aad aragtaan ninkii arkaa 200 neef oo geela uu helayo abaalmarin noocaas inuu helayo ninkii gacanta ku soo dhigaana uu abaalmarintaas quraysh uu ugu iman doono qabaa'ishii kale ayaa markaa la kiciyey hadda arrintu way dhaaftay quraysh waa la isla soo dhaafay waxa baadidoonka qayb ka ah hadda oo baadidoonka ku jira wixii Makkah iyo Madiina qabaa'il deganaa oo dhan baa baadidoonkii qayb ka noqday sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam iyo saaxiibkii Abi Bakar laakiin waa laba qof oo Allah subhanahu wa ta'ala uu ilaashanayo dad si fudud inta laysaga soo helo laysaga soo dilo ama loo soo jeebeeyo oo loo soo xidhxidho dad quraysh loo geyn karaya maaha kadib dadkii qabaa'ishii warkaasi uu gaadhay barnaamijka wax ka maqlay waxaa ka mid ahaa qabiilka la yidhaaho Bani Mudlij oo isna meelaha degi jiray Suraq ibn Malik baa wuxuu ka mid ahaa dadkii odayaasha qabiilka Bani Mudlij ee warka la gaarsiiyay ayuu ka mid ahaa ee warka wax ka maqlay iyaga laftigoodu markaa way qorsheynayaan sidii ay u hawlgali lahaayeen nin walba dhagta taagan
meeshii wax ka soo yeeraan baa wuxuu rabaa inuu ku kiciyo oo wiidhaahay inuu baadoon tagno heegan baa lagu wada jiraa. Suraaq ibn Malik baa markaa qisa cajiiba ka warramay, wuxuu yidhi iyadoo warkaasi na soo gaadhay oo warka aanu hayno, nin walibana dhegtiisu ay taagan tahay oo meeshii humaa ka muuqdaba lagu kicinayo oo leeya toloma yagii baa masoo waacid kale, ayaa maalin maalmaha ka mid a anigoo fadhiya meeshii reerkayagu ku shiri jiray, reerka bani madrij meeshay ku shiri jireen ee laysugu iman jiray ee wax laysku weydiin jiray, anoo fadhiya baa nin socotaa baa kor ka yimi, ninkii baana soo dul istaagay. Markaas Suraaqo oo ah odaygii meesha dee shirka shir gudoominayay ayuu la hadlay oo wuxuu yidhi, Suraaqow, waxaan arkay oo jidka hadda aan soo maray aan ku arkay humaag dad socota ah, waxaanan u malaynayaa dadkii laynoo sheegay iyo raggii la raadinayay inay yihiin. Suraaqa markaa markiiba wuxuu yidhi, qalbigayga waxaa ku soo dhacday alleleh, waa nimankii alla doonayay wey, waan kartay buu yidhi inay iyagii yihiin, cid kale aanay ahayn. Laakiin Suraaqa wuxuu rabaa 200 ee neef ee geela dee odayaasha haddii markiiba la yidhahayna kiciyo aynu yaacno, waxaan oo dhan baa qaybsanaya xoolihii. Wuxuu yidhi, markaa waxaan go'aansaday inaan keligay u hadho xoolaha oo aan cidii ila ogaanin. Kadibna ninkii baan yidhi, warsaad ka yeeshaa ninkani, dee shir looma wado uun siyaa loodhan jiray, ninku dee shir buu kaaga dhex qayliyay, waa sida xaaladiis. Kadib waxaan isku dayay buu yidhina arrintii mada luufiyo, oon yidhaha war iska fadhiiso, iska fadhiiso, waxba kamaad hadlin, waxna maad sheegine, nimanka aada sheegaysaa waa hebel iyo hebelkii hadda halkan nagaga tegay, naga dhaqaaqay, aan maqaanay, aan garanaynay. Odayaashaasoo sii socda unbaad aragtay, waxba maad arag, iska fadhiiso, ka fadhiiso shirka, waxba maad sheegine. Marka waa majarahabaabin uu doonayo dadka inuu ka majarahabaabiyo arrintaas. Si aan layba dareemin baanu sheekadeedii iska sii wadanay buu yidhi. Markaan warkayagii sii wadanay ee dadka ay iska kala tageen ee barnaamijkii iska soo yaraaday baan go'aansaday buu yidhi inaan ka daba baxo nimankii meeshii tilmaanta lagu sheegay inaan ku dhaqaaqo. Kadib gabadhii ii shaqayn jirtay baan la hadlay jaariyadii, wuxuu yidhi, ii diyaar gareen, faraskayga diyaar garee, kooraha iyo wax oo dhan isugu keydu berri, warankaygana soo agaajiyo ii keen. Kadibna faraskii oo lay diyaariyey baa lay keenay, faraskaygii baan albaabkii gurigayga ee laygu yaqaanay aan ka bixi jiray mid aan ahayn oo xagga dambaa baan ka baxay buu yidhi. Usan ka tiranayaa ninkii wuxuu rabaa dee 200 ee neef ee geela uu helo, inaan cidi ogaaninna uu rabaa. Warankiina waa waqti duhur ayaan intay cadceedu qabatay in dadku ay arkaan oo la yidhaaho, oo ninkii Suraaqe odaygii reerku maanta caguu talo waranka u qaatay oo uu baxayna, waan ka cabsanayaa buu yidhi. Warankiina hoos baaban u jeediyey buu yidhi, saan layba arag. Bartii baan ka dhaqaaqay buu yidhi, oon faraskayga aan ka kooraysta jidkan ku dhacay buu yidhi. Jidkii anoo ku sii socda ayaan u soo dhowaaday buu yidhi Nebiga sallallahu alayhi wasallam iyo Abibakar, way ii muuqdeen buu yidhi. Markay ii muuqdeen ayaa faraskii aan ka dhacay buu yidhi, faraskiina wuu dhacay, faraskii unbaa turunturooday, wax allaala iyo wax rili la garan maayo, waa mucjiso alloo meesha ka socota. Kadibna waan booday buu yidhi, faraskii baan haddana ku booday, waan ka daba tegay buu yidhi. Haddana faraskii baa mar labaad dhacay buu yidhi, ma garanayo isagu cilladda taagan. Markaasoo kale waxay samayn jireen markaa qorituur, way qorituuran jireen ama way faashan jireen faalka yaqaaneen. Kadibna islaamtaydii xagga dambe iigu jirtay ayaan la soo baxay buu yidhi, faalkii baan dhigay, waxaan u qorituuranayaa labadaa nin ma soo qabtaa oo maanta ma dhibaateeya oo gacanta ma ku soo dhigaa mise waaban iska daayaa. Waxay soo baxday buu yidhi, iska daa hadhibi, ayaa faalkii soo saaray qorigii faalka taa sheegayaba dhacay buu yidhi. Haddana ma uu qaadanine, faraskii baan ku booday buu yidhi. Markii saddexaad baa faraskii intuu dhulka galay oo afarta lugoodba u aasmeen baa shafkiisu dhulka ay celisay buu yidhi, shafkiisii buu dhulka ku dhuftay, lugihii oo dhanna waa aasmeen, anigana xaggaasoo kale aan ku duulay buu yidhi. Si allaala si aayeelo talaa igu caddaatay buu. Kadib faraskii baan uleeyey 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 ilaa iyo aan saan ula tacaalayay aan lugihiisii ka soo saaray godkii uu ku dhacay ama meeshii uu ku aasmay. Lugihii meeshii uu kala baxay baa waxaa ka booday bus iyo siigo aad u dheer oo ilaa iyo
meel sare isku taxday waan yaabay buu markaa faalkiina waan dhigay waxa isoo baxday hadhibin ti ahayd ee aan jeclay salaynin markaa waan gartay buu yiri in la celinayo oo la iga hortaagan yahay inaan gaado laakiin isagu waxaanu dadaalaa wuxuu sameynayaa ma faal buu joojinayaa safar asdacay buu joojinayaa waa nin raba 200 oo neef oo geel ay ka hor muuqda oo maalintii hajir ku tashaday inuu noqdo walaalo waa celinayaa ma jira laakiin markan waan go'aansaday buu yiri waan arkay buu yiri inaanay suurtagal ahayn marka xigtada anigaaba khatar ku jira hadaan sii socdo kadib waxaan go'aansaday buu yiri marka uu kusoo dhawaadayo waan maqlayaa buu yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam inuu quraan akhrinayo abi bakarna hareeruhu eegayaayo u arkaa in lagu daba jiro nabigana uu la hadlayaa wuxuu leeyahay nabi allah waa layna hayaa laakiin nabigu sallallahu alayhi wasallam abi bakar uu sheegay wuxuu yidhi laa taxsan ina allaha macana abi bakar waxaa murugoon ilaah baa inala jira ha warwarin nabigu hal mar ma bayla daymoonayo buu yidhi suraaq ibn malik marnaba hareeraha eegi maayo qur-aanku akhrisanayaa hortiisu u socdaa laakiin abi bakar oo nabiga dee ilaalo u ah oo ka cabsanaya in nabiga dhibaato dadkaas ka timi ay gaadhsiiyaan ayaa aada hareeraha u egeegaya buu yidhi kadib markii intaasi ay igu dhacday iyagiina aan isu soo dhowaanay oo meel codkayagu iska gaadho aan marayo ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi ammaan baan idin siinayaa war ammaan baan bixiyey ee ii jooga aan idinla hadlo ii kaadiyo kadib nabigu wuxuu yidhi aynu u istaagno waa loo istaagay wuu yimi uu u waramay wuxuu yidhi warka quraysh iyo ile markan waxyaabaha loogu baahi badan yahay xog baa ka mid ah informationku waa muhiim in xog la helo halka wax marayaan marka in qurayshi ay qabaaishii oo dhan war gaadhsiisay in baadidoonku weli socdo in weli lagu raad joogo arrimahaas oo dhan baan uga warbixiyey buu yidhi kadibna waxa aan go'aansaday buu yidhi inaan nabiga sal alay slam aan ku yidhaaho nebi allow isagu markaa dee nebigu magama rumaysnee waxaan idin siinayaa bahallahan aan sito iyo qaasooyinkan aan wato mid ka mid a geelaygiibaa idinka horreeya geelaygaa waxaa rabtaanna ka kaxaysta aanaa rabtaanna ka cabba markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi geelaagana ma rabno caanahaagana ma rabno waxna kaa dooni maynee waxaad samaysaa haddii aad noqoto dadka jidka ku soo jira uun naga celiyo waxaa tidhaha jidkan anaa soo marayo waxba ma idinkama horreeyaan intaasuu samee xoolo iyo yacana iyo geel midna kaama rabno ammaan uun aynu kala helno adiguna sadaad noqoto intaa noo sheeg kadibna waxa uu suraaq ibni maalik ka soo noqday nebiga sal allahu alayhi wasalam iyo abi bakar markaa wuxuu yidhi ballan buu noo qaaday suraaqa ah dadka jidka ku soo jira oo dhan ee iyaga laftoodu dee raadcada ah ee wax raadinaya inaan celiyo ayaan ballan idinku qaadayaa buu yidhi abibakar markaa wuxuu yidhi ballan buu noo qaaday ballantiina wuu oofiyey kamu bixin suraaqa markuu soo noqdayba jidka wixii kaga hor yimaadabay u celiyaa wuxuu yidhi anaa jidkan soo maray ilaa meel fog baan gaadhay wa allaale wa xaggaa idinka jiraa ma jiraan in celiya qofkii ka hor yimaadaba wuxuu dhahaa aynu noqonno habaynagama horreeyaan sidii baan ku soo wada celiyey buu yidhi dhammaan dadkii jidkaa hayay aan ku soo wada celiyey oo qiso ka mid a marka qisaska dhacay inta nebiga sal allahu alayhi wasalam iyo saaxiibkii abi bakar ay jidka ku jireen nebigu sal allahu alayhi wasalam iyo saaxiibkii iyo raggii la socday oo markan waxaa la socday caamir ibnu fahayro oo ah addoonkii uu lahaa abi bakar iyo ninkii jidka tusayey ee daliilka ahaa ayaa la socda jidkoodii ayay sii hayeen waxaa intay jidka ku jireen dhacday oo kale qiso aada u cajiiba oo tusinaysa mucjisada nebiga sal allahu alayhi wasalam qisadaasi waxa weeye qisada islaanta umu macbad agteeda ka dhacday nebigu sal alay slam intay jidka ku soo jireen ayaa marar ka mid a waxay ku baydheen guri ay degan tahay islaantaas umu macbad oo meel cidlaa ku yaal waa islaan weyn oo da-a halkeedaas bay joogtaa adhigii iyo xoolihii waa la kaxeeyey oo ninkeedii baa saa ka kaxeeyey odaygeedii iyadii waa waqti abaar adag ay jirta e keligeed ayaa gurigii ku hadhay marka nebiga sal allahu alayhi wasalam
ayaa ku soo baxay oo la hadlay wuxuu ku yiri guriga wax ma yaalaan aad naga iibisa waxaadna siisa laga hadli maayo gobanimada nabiga sallallahu alayhi wasallam darsiga habeenta bana waynu ku tilmaami doonaa insha Allah ta'ala markii hore Abi Bakar uu labada neef soo bandhigay wuxuu yiri lacag baan kaasi sanaya markan umu macbadna waxa uu nabigu leeyahay sallallahu alayhi wasallam wax aad naga iibiso oo ama timira ama hilib ama caanaha cun ah ma ku yaalaan حديث سراق بن مالك يري حولان دين سينا يعني وحبك أمر بنبي ونبي صلى الله عليه وسلم حولانا كادوني مين قريقا مساجد كيسا النبي صلى الله عليه وسلم ميشا وكرس الدونة لبدا نيني أغانتا يالان دونة انتبك أرك دوننا يغانا العقب نبي صلى الله عليه وسلم وكاقيب سنة يا وديدة يعني دولك بحيا وحقو دا ببوح علينا يا انتا صدنا وقب النبي النبي صلى الله عليه وسلم ترسيقا نبي دبين لكن كو قادن دونة فوائد لغا فايدة يا قصص كان صلى مركا ومعبد مركا واحد تري waxa laala wax aan hayo oo aan idinku saacideeyo ama aan idinku yimaayo ma yaalaan guriga waxba iima yaalaan waa reerka sahayda way ka dhamaato kadibna nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu arkay neef caataa oo barta fadhiyo oo caatanimo u raaci waayay arigiisa ka lafoofiyay ninkii u kaxeeyay markaasuu yiri neefka ariga ma lisnaa ma lisan karnaa way yaabto waxa tiri oo saadu lisi karta waa neef ka hadhay oo socon waayay arigii kale ma neef ay nafi ku jirtaa ma neef ay caana laga helayaaba hadduu socon karayo soo arigiisa ma raacin markaa nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam noo ogola waa lisayna waxaad ii keentaa buu nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam weel weyn la kaalay buu nabigu sallallahu alayhi wasallam oo lagu liso kadibna nabigu sallallahu alayhi wasallam uu ducaystay hashii neefkii ayuu andadiisi salaaxay aan dadiba waxa isku soo taagay neefka caano aad u tiro badan weelkii weel yarba uma dirin markii hore ee waalka soomaalidu ay tiraan filaya weel weyn baa ilaahay lagu baryaa marka horeba weel yar muu odhan la kaalay weel weyn buu dhikeen weelkii weynaa buu caanihii ku lisay nabigu sallallahu alayhi wasallam neefkii ariga caanihii markuu lisay caano aad u badan oo qaabkay u lismayaan aad yaabto islaantina ay yaaban tahay ayuu nabigu sallallahu alayhi wasallam caanihii soo qaaday islaantii buu ka bilaabay wuxuu horta adigu ma macmalay bal caana caab anagu waan dabaynay islaantii baa cabtay caanihii iyada lafteeda naf bay ahayde si fiican oo wanaagsan bay u cabtay kadibna nabigu uu qaaday caanihii waxa uu siiyey raggii kale ee la socday abubakar iyo raggii kale ee la socday nabiguna waa cabay sallallahu alayhi wasallam markay dhammaysteen ee ka durdurteen ayaa mar labaad nabigu neefkii uu ku noqday oo caanihii buu si fiican haddana uga lisay uu islaantii buu caanihii oo buuxa u dhiibay weelkii iyo wuxuu yidhi weelkaas hayso odaygii marku yimaadana siiya kadib uma macbad aad bay u yaabtay ninkeedii oo soo noqday oo adhigii soo celiyey ayaa gurigii yimi isagoo yaaban oo islaba taloo islaantii dee nolol magu tegaysa islaan saaka uu kaga tegay guri cilla ah waxna aanay hoolin saa waxaa uu yimi caano ku jira weel weyn oo islaantay haysato iyadiyo dhargsan xakaad ka keentay buu waxa kan seebay waxu dhaceen meeshuna waa meel saxara ah oo dadku socotadu kuma badna hadda marka waxay ku tidhi ninkaas tilmaamahaale nabiga sallallahu alayhi wasallam tilmaamihiisa inta u sheegtay ayaa ii yimi neefkii halkaa fadhiyey ayuunbuu qabsaday uu lisay caanihii bay cabeen anigana waan cabay intana waa baaqigii soo haray markaa ninkii arrintii aada bay ugu weynaatay waxaana la sheegay inuu markii dambe uu yidhi ninkaasi waa maxamed waana ka daba tegaya waanan islaamaya sidii ayay qisadaas qiso dheer weeye ayaa ay ku dhacday waana qiso ina tusaysa nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam nebinimadiisa iyo mucjizaadka nebiga sallallahu alayhi wasallam alle subxaanahu watacaala uu ku manaystay ee uu siiyey oo ah in gacantiisa nabiga sallallahu alayhi wasallam ay barakaysnayd nabiga iyo sallallahu alayhi wasallam iyo saaxiibkii iyo raggii la socday socodkoodii ayay sii wateen ay madiino ugu jihaysnaayeen inta ay jidka ku jiraan dad baa ka hor imaanaya oo dad socota ah oo iyaga laftigoodu dee jidka haya ayaa jira abibakar markaa wuxuu saaran yahay hashii nabiga sallallahu alayhi wasallam uu saarnaa xaggeeda dambe ayuu saaran yahay nabiguna xagga hore ayuu fadhiyaa
أبي بكر مركا تميه سعر راكم وقطوا يسقوا عرر ولا هاي النبي قال لكن صلى الله عليه وسلم عرر ما لهاين والنبي قال مركو دمنا يجيب تميه سوى لا ترين كري أنت عرر قتالي صلوات ربي وسلامه عليه مركا ضد كويحي صامر أبي بكر من وين بوها ننتي أجان كلا جي كان بوها نن أمضوا أي تقانو أو سعد كيس سعد الكميشن كم مرة ولا جام وين ساقف كي كهري ما دبا والله أضلا وعلى أبي بكر أو نين كان هرت هذا صار يعني معه هذيك سعودي كان هاش حاجة دبا صار نين كان كهر رجاء وعيه هدول اللي هو النبي محمد الفشل ويا رنت عصير يمكن لقى عرية يا هاي وركي محه بعد ما نس أبي بكر مر كان آد عقل بدن أيوه وحسن أي حالات بيننا أنا وكل شيء جن نبي كان صلى الله عليه وسلم عنه كعطين عدوية بأن هالشيء جن واحد شيء تناه واي مركا أبي بكر بأن ما شيء جن واحد وضد كي كوتشه يأو كوكلا درنا وا واسني واحد من كان وان نجت كي يجوه عنون نيا قف كي صام ربع ساعة مكرا نكر وان نجت كي جت كي يجوه عنون نيا ضد كي مركا واحد مود يعني كان ينو يهاي لين جت ك مدينة يعني كل صعدة عن كوه تصينا يأو كوه جي لكن أبي بكر سبوا حكودا jidkii jannada iyo islaamnimada ayuu igu hagaayaa ninkan taas ayuu soo ka wada laakiin waa xeelad uu rabo inuu kaga baxo arinta oo ah hadii uu nabiga sallallahu alayhi wasallam uu ku cadeeyo dhawaa maxamed waa nabi maxamed waa nabiga allah soo diray waa hawshaas maanta meesha ku jirto sallallahu alayhi wasallam maayo sidaas ayuu abi bakr waa markaan in aqal badan oo intii jidka lagu jiray xataa hadii dad ay ka hor yimaadaan wuxuu kaga baxayo garanayo waa nin aad u feejigan oo nabiga sallallahu alayhi wasallam inuu la baxsado inta uu la socdana wax dhibaato ah aanay soo gaarin ku tashaday weey inta jidka lagu jiro dadkii reer Madiina ee lagu socday iyo magaaladii lagu jahaysnaa iyadoo horta warka ma haysa amsa ma hayso ila waxa inuu reer Madiina lagu socdaa Madiina ma laga og yahay in nabiga soo socdo oo ka soo baxay ha reer Madiina warka way hayaan النبي صلى الله عليه وسلم يا صاحبك أبي بكر أي كسو وجهين يهينا وركوا قاروا يأجي حال كود مكاس ديوي رمضان وحي النبي صلى الله عليه وسلم وحى أي سجيان يجو سجلا سجلتان كان النبي صلى الله عليه وسلم مالن كستمر كواجو بريو أي صباحا وحى كصباحيان مقال هذا مدينة waxay imanayaan dhanka galbeed buurta ku taala ay imanayaan maalin walba ila iyo qorraxdu ay kululaato oo ay taagnaan waayaan ay halka joogayaan oo ay taagnaanayaan subaxii marka siday u soo istaageen ila duhurka markay taagan yihiin cadceeduna ay ku kululaatay oo ay ku dhibaatoodeen cadceeda oo ay sii joogi waayaan ay guryahooda ku dhaqorayaan subax labaad bay hadana imanayaan intaasoo dhan waxay sugayaan waftiga nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo siday u soo dhawayn lahaayeen iyo nin waliba inuu rabo inaan nabiga sallallahu alayhi wasallam soo dhawayntiisa looga horeynin ayaa ay ku tashadeen saasay markaa ku sugayaan maalin markaa maalmaha kamid ah iyagoo waqtigii duhurka ahaa guryahoodii ku noqday saysaaka isu soo taageen cadceeduna ay aad u kulushahay ayaa waxa dhacday in markii iyagu ay guryahoodii ku noqdeen nin magaalada Madiina yahuud baa deganayd dibna waynu ka arki doonaa nin yahuudiya oo yahuudi Madiina deganayda ayaa buur fuulay waqtigaas duhurka isaga oo bidhaaminaya arrin isaga ka maqnayd isagu soo dhaweyntan iyo waxan shaqadiisa maah laakiin arrin uu leeyahay buu bidhaaminaya oo raadinaya saa waxa uu arkay dad meel fog كم وغضا أو درع عد واحد مودة ستة أيون ميل فكها العصابة مركا مدينة تدك توجي أما يهودها هذا أما عربتي كلام دجنيدها هذا مسلم يقال با ورك والله حيا إني محمد صلى الله عليه وسلم وصو صعده والأقية أنصار عدة أي سوق يسو يو إن معلومة عن ديار جرو كتير مجال هذا
soodhaweyni ay ka socoto la cid la soodhaweynayo cid la sugaya ay jirto yahuudi way ogeyd ka warhays marka markuu arkay ayuu wuxuu yaqiinsaday oo uu ogaaday dadkaas meesha ka muuqda inay yihiin raggii maalmahanba la sugi lahaa ee la rabay in la soo dhaweeyo carab ay doonaysay inay soo dhaweysato marka waqtigii ayuu qayliyey oo yidhi carabey ninkii aad sugayseen iyo waftigii aad rabteen inaad soo dhaweysaan way soo galeen waa kuwan saxaabadii ridwaanullaahi calayhim markii dhegtooda ay ku maqleen warkaas ayaa guryaha lagu yaacay hubkay gurteen si aan nebiga sallallahu alayhi wasallam yahuuddan iyo gaalada kale magaalada deganay aanay dhibaato ugala hortegin hubkaa lala yaaca markiiba dhugc baa la soo yidhay nin waliba meeshuu taagnaa buu ka soo dhaqaaqa hubkiisana waa soo qaata si ay nebiga sallallahu alayhi wasallam uga hortagaan waa laga soo baxay magaaladii nebiga sallallahu alayhi wasallam ayaa lagu soo dhaweeyey koonaha magaalada soo dhaweyn aad iyo aada u weyn nebigu sallallahu alayhi wasallam waxa uu markaa soo qaaday waddada dhan midigteeda ayuu soo maray uu soo socday dadkiina way soo garab galeen waa la soo dhaweynayaa waxay soo degeen quba meesha la yidhaaho ayay nebiga iyo saaxiibkii abibakar ay soo istaageen meesha masaajidka quba laga dhisi doono ayay soo istaageen oo qaryo markaas waa meel yar oo ay degan yihiin reerka la yidhaaho banu camr bin cawf reerkaas baa deganaa meeshaas bay nebiga sallallahu alayhi wasallam ayay soo iyo abibakar ay soo istaageen abibakar baa markaa istaagay uu khudbadaynayaa dadkii buu la hadlayaa soo dhaweynta ka soo qayb galay dadkii markaa laba qaybood bay u qaybsan yihiin qayb waa qayb nebiga sallallahu alayhi wasallam hore u aragtay oo maka kula kulantay ama waaba raggii ballanta kula soo galay waqtigii xajka waa dad nebiga wejigiisa yaqaana oo hore u arkay dadna waa dad aan weligoodba nebiga sallallahu alayhi wasallam arkin dadka aan nebiga arkin ee muslimka abaana badan dadkii markaa waxay u fahmeen maadaama abibakar taagan yahay khudbadaynayo nin weyn oo cirale uu yahay waxay isidhaaheen nebigi waa ninkan khudbadaynaya abibakar bay markaa salaamaya saasay moodeen ilaa iyo cadceeda ay kululaatay abibakar go'i uu sitay uu u hadheeyey nebiga sala allahu alayh wasalam go'ii uu sitay nebiga markay cadceeda qabatay ayuu dusha uga hadheeyey markaasaa dadkii waxay garteen ninka taagan inaanu nebigii ahayne ninka taagan ninka fadhiya oo ah nebi maxamed nebiga sal allahu alayh wasalam inuu yahay qofka fadhiya ee loo hadhaynayo inuu yahay ayay garteen sidaas baa markaa ay ku ogaadeen nebiga sal allahu alayh wasalam laakiin nebigu ma uu hadlaynin halkiisaas ayuu fadhiyey abibakar baa laakiin dadkii la hadlay ilaa iyo dadkii ay guryihii iskaga kala noqdeen nebigu sal allahu alayh wasalam markaa waxa uu degay deegaankiisii koowaad meeshaas qaryadaas banu camr ibnu cawf ay lahaayeen halkaas ayuu nebigu sal allahu alayh wasalam waxa uu joogay dhowr iyo toban habeen ayuu nebigu sal allahu alayh wasalam ku nastay waa koonaha magaaladay markaa ahayd meeshii uu u socday nebigu sal allahu alayh wasalam iyo halkii guryihiisa uu ka dhisan lahaa ee masaajidka nebiga uu ka dhisi lahaa ee saldhigga noqon lahayd iyo xarunta iyo qasriga madaxtooyada ee dadka muslimiinta looga talinayay isagu waa weli wuu kusii socdaa mana gaadhin nebigu sal allahu alayh wasalam laakiin waqtigaa dhowr iyo tobanka habeena ayuu nebigu sal allahu alayh wasalam ku nastay oo ku hakaday meeshan quba la yidhaaho meeshan qaryada banu camr bin cawf la yidhaaho waxa uu halkaa ka dhisay nebigu sal allahu alayh wasalam masaajidkii koowaad ee uu dhiso nebigu sala allahu alayh wasalam oo ah masjidka quba masjidu quba ayuu halkaa ka dhisay nebigu sala allahu alayhi wasalam masjidka quba waa masaajidkii ugu horreeyey ee la dhiso waana meeshii lagu oogay jumcadii ugu horreysay ee la oogo islaamka kadib nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh masaajidkan si gaara ayuu ugu weynaa usbuuc kasta maalin buu iman jiray nebigu sal allahu alayh wasalam markuu madiina deganaa waxa uu u soo bixi jiray quba isagoo ama lugaynaya ama wax saaran ayuu iman jiray nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuuna tilmaamay qofkii gurigiisa ka soo baxa soo weysa qaata ee quba intuu tago laba rakcadood ku tukada in labadaa rakcadood ay u dhiganto cumro la cumraystay inay u dhiganto diinteenna iyo shareecadeenna islaamku
ilaa iyo maanta qofkii masaajidka magaalada Madiina intuu tago oo gurigiisa ka tago soo weysaysto masaajidka taga ee laba rakacadood ku tukada labada rakacadood waxay u dhigmaysaa ajar umro saasuu nabigu sallallahu alayhi wa sallam alayhi inoo tilmaamay sidaas aanu sameyn jiray nabigu sallallahu alayhi wa sallam mar walba وأنا ماشي كسو دكتي لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتظهروا والله يحب المظاهرين مسجد كاس إسلام كا أود يميزان كا كله أيا وأها الكاس أيانا شرعين ويكتاجني نبي صلى الله عليه وسلم مركو دوري تبان هبين هالكات شوقي وحو سدياري ينو سفر كيس السيوات لا يمشي وربي وقاره انتانو بحين نبي صلى الله عليه وسلم وحاو عدرتي او ياردي او ياشي اما ابتياشي اووكي او عبد المطلب ابتياشي ايو عدرت وبن نجارها كدبنا نبي صلى الله عليه وسلم وحاو كصوب حي مقالة ماشي اسم ساجدك او قبا وكرس ايو كصوب ببحي isagoo u soo dhaadhacay magaaladii Madiina ee uu ku socday ee safartiisu ay ku jahaysnay Nabigu sallallahu alayhi wasallam markii uu ka soo baxay halkaas maalinta uu ka soo baxay meeshan waa maalin taariikhiya dadkii oo dhan baa isu soo baxay ummadii oo dhan baa soo diyaar garowday nin waliba waxa uu rabaa inu nabiga sallallahu alayhi wa sallam ku guuleysto in uu nabigu isaga marti u noqdo waayo nabigu sallallahu alayhi wa sallam guri kuma laha magaalada Madiina maadaama uu guri ku lahayn nin kasta oo dadkii Madiina deganaaya muslimiinta ah wuxuu qorsheysanayaa oo isleeyahay alleh maanta ku guuleysto in nabi maxamed marti adiga ku noqdo kadibna nabigu sallallahu alayhi wa sallam jidkii ayuu soo maray hareerihii oo dhan oo jidka oo dhan baa buuxa ummadii oo dhan baa hareeraha tuban qaar baa guryaha korkooda saaran oo halkaa ka daawanaya nabiga sallallahu alayhi wasallam abtiyaashi ama awoogii abtiyaashi iyo qaraabadiisaasina way la socdaan nabiga sallallahu alayhi wasallam oo ay raar socdaan waxa la kala horarsanaya hasha nabiga sallallahu alayhi wasallam uu saaran yahay hoggaankeeda la kala horarsanaya nin waliba wuxuu rabaa in sida uu hoggaaminayo gurigiisa uu ku shubo markaasaa nabiga sallallahu alayhi wasallam markii ay badatay kala horarsigii hoggaanka la kala horarsanayo uu yidhi iska sii daaya way amrantahay sii daaya buu nabiga sallallahu alayhi wasallam iyadaa meeshay fariisanaysa fariisanaysa faraha ka qaada buu nabigu sallallahu alayhi wasallam way amrantahay faraha ka qaada kadibna way socotay dadkina way iska hareere socdeen sidii ay u soconayeen ee dadkii ay hashii ay hareereheeda u soconayaan nabiga sallallahu alayhi wasallamna uu hashii u saarnaa ayaa hashii waxay fariisatay meesha maanta uu ka dhisan yahay masaajidka nabigu sallallahu alayhi wasallam halkaas ayay fariisatay kadib meeshaas markay fariisatay meesha waxa ka soo horjeeda oo guri ahaan ugu dhow guriga saxaabigii Abu Ayyub al-Ansari baba irida ku haysaabo Abu Ayyub ba markaa aad u farxay alaabtii hasha nabiga u saarnayd buu la booday nabigu ka idan qaatay wuxuu yiri nabi allow alaabta ma qaada haa buu yiri nabigu sallallahu alayhi wasallam gurigeyga guriga ugu dhow oo iridii gurigeyga ay baash ay hasha soo fariisatay ana alaabta qaado الله إتمى النبي صلى الله عليه وسلم هو إتمى على أبتي سيب وقاعدة النبي صلى الله عليه وسلم يقول كيف ولا تجيب صحابة دي كلام ركاكم صبرنا وعي راه نبي الله وانا جن حرام نبي الله وانا جن حرام نو لبنا نبي كود كي صلوات ربي وسلام عليه وحوش ربع إنه كقول استشرفته هو أنت النبي صلى الله عليه وسلم هي مرتكلين تيس مركز النبي وحوش صلوات ربي وسلام عليه دينن إيو على أبتي سسيلو كلا جينيسا سوتن على أبتي بنك على قاتل منن يا لابتي سال لبك لب لوتك لا هذه كره sidaas uu markaa nabigu sallallahu alayhi wasallam uu ku soo dagay gurigii Abu Ayyub al-Ansari Abu Ayyub markaa guriga meesha uga dhisanay waa guri laba qaybood ah qayb hoose iyo qayb sare markaa nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu dajiyay qaybtii hoose wuxuu yiri nabigu halkii saaxadago isagina iyo reerkiisina waxay degeen qaybta sare halkii dambe markaa xaaskiisii uu la tashaday wuxuu yiri waxay dhibaysaa oo aan suurtagal yahayn sharafna aan yahayn in nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam korkiisa aan socdo isagina uu iga hooseeyo arintaas arin laayiq ii ah oo ii qabata maaha nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam saaxiibkii kor ha yimaadaan innaguna aynu hoos aadno markaasaa
نبيك ويمي صلى الله عليه وسلم النبي الله صفت قال لي معها إن أنا كرد كان هذا وكركا قال لك لقاي وشقف تقفت إذا عاد مقليس أديك إن أنا أدهوس دقنا صفت قال لي معها مركا النبي الله أدوك كر آد أنا قلنا أنا هوس وزاكورنا مركا النبي صلى الله عليه وسلم عليه وكوري مايا أنا قل حلقا هوس أيان توبينا وهي أنك ضد بضن بار نوع إيمان أيا oo umad badan baan soo booqanaysa oo socoto badan baan nala nala kulmaysa host marka maadaama dad badan ay noo imanayaan suurtagal ma aha ama wayna dhibaysa in inta aanu kor aadno dadka ay idinkay soo joojeeda marka arintaas aad suurtagal ma aha maadaama anaga dadku nagu badan yahay anaga hosteedan aan joogaynaa halkayga hanalo halkayga noota aduguna korkaaga iska degano ayu ayub marka halkiisaas ayay isaga iyo reerkiisu deganaayeen بارتي ساس أي نبي صلى الله عليه وسلم قريب يا ودكان يا هاي مو قريب ساس صار أيو دكانا واحد عادي مركا مال مال مها كم ده إن أبو أيوب مركا يد إير إن عيار سكور ورصدا أنا وسورورنا يو يسلي يا هاي مال نودن وسانك ترانا يو يسلي يعني هل مر نبي صلى الله عليه وسلم سانك ده هذا يو تكف تكف هذا يو بيب إن أون هل هكذا يو كام مقلين بمال إن بواح كقبطي قرب تكبيه هاي وجرين بقبط baalkan meesha sara saaran wax weyn oo wax cilmiyeena xaleefkii ay haysteen iyo bustowii ay wax laala wixii mar ay hayeen ayay isaga iyo xaaskiisa soo qaadeen si biyihi ay ugu celiya oo biyihi intay daataan nabiga aan hoos ugu tagin asoo qaad biyo wax laala wixii meesha yaala inuu ku celinle wixii ay ku seexan jireen hadda way iska qooyeen waa karaamayn nabiga sallallahu alayhi wasallam uu karaamaynayo iyo cabsi uu ka qabo نبي محمد صلى الله عليه وسلم بيون كاس يحاس كيسا كسو قبطي إنه هو سوي مادا أيوك عبزاني وهير كأي كتوب تي النبي صلى الله عليه وسلم يتعايل كأيوك بين النبي قينا صلوات ربي وسلامه عليه النبي قينا صلى الله عليه وسلم مركا سودك يقولي قاس أبو أيوب الأنصاري قولي قا مركو سودك تلابوين بو النبي صلى الله عليه وسلم قاضي ودولة الإسلام كسلبك وقدك أيو إن شاء الله تعالى عشر كينا هبين تنباين كقادم طورنا سيدي النبي صلى الله عليه وسلم مكو مدينة وقولنا قادي إيو سفرتك قبل دا إيو إنا ندب يقولنا قرنا قصص كاس أينو شاقني فوائد لغا قادنا إيو إيمانتا أينو إنو أحشر أينو نفتي إن كده بقنا أينو وحكو قادة نبي الله تبارك وتعالى صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.